howlgalka midowga afrika ee amisom ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgal lagu furayo waddada isku xirta muqdisho iyo baydhabo iyadoo ay kordhayaan weerarada jidalka ee al-shabaab ay u geysanayaan ciidamada amisom afhayeenka howlgalka amisom ee soomaaliya wilson rona ayaa sheegay in ciidamada amisom iyo kuwa dowladda soomaaliya oo iskaashanaya ay bilaabayaan howlgal ka dhan al-shabaab gaar ahaan waddada muqdisho iyo baydhabo hadda go'an Wilson Rona waxa uu sheegay in weerarkii jimcihii la soo dhaafay ciidanka buurinta ku qabsaday Balcad ay ku dhinteen ugu yaraan 10 askari sidoo kalena la burburiyay in ka badan 20 gawaari ama Soomaayooteen waxa uu sheegay in weerarada al-shabaab ay sii kordhayo ay walaac ku abuurtay ama Soomaaloona baahan yahay in si degdeg ah looga jawaabo Wilson Rona ayaa dhinaca kale sheegay in ciidanka Amisom ay isla jimcihii ka hortageen weerar kale oo jidgal ah kaasoo ciidamada Kenya ay ku qabsadeen tuulada Fafaxdhuun ee gobolka Gado halkaasoo uu sheegay in Al-Shabaab ay ku jabeen Abdul Muuse Saab TV Muqdisho